بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كسود وادا داود يال قيبتي لباد سيرة النبي عليه الصلاة والسلام حليادنا أكلاء وقبرتين إناد كداوتان تفيقا سوم نيوز تاني مركا وقيبتي لباد وحينو كقادا ديكي دوننا madama aynu soo baranay xaaladii ay ku sugnayeen carabtu xilligii islaamka ka hor markaynu xalaqada gabagabeynay su'aal baan isweydiinay oranaysa sidee bay nabiga sallallahu alayhi wasallam ugu suura gashay dadka noocaas oo kale u nool in uu ka dhigo dad hoggaamiyaal ah dad adduunka dhan tusaale u noqda dad adduunka dhan u taliya dad horumarka aqoonta ixtiraamka xuquuqda insaanka ilaalintiisa cadaaladda wax walba tusaale u ah sidee buu maaragtay nebiga sallallahu alayhi wasallam ugu suurowday waa su'aashaas jawaabteeda qaybtan aynu maanta qaadaa dhigayno nebigeenna sallallahu alayhi wasallam ilaahay wuxuu u soo saaray bulshadaas aan tilmaamnay inuu badbaadiyo inuu ka saaro maaragtay dhibta ay ku jiraan waxaa khulaaseeyey nebigu sallallahu alayhi wasallam fariintuu la yimi saxaabigii cajiibka ahaa oo aynu wada garanayno Rabiciya binu Caamir markuu hor istaagay hogaamiyihii Faris ee Rustum markuu ku yiri hogaamiyihii Faris saxaabigan maxaad soo doonteen soo ma aydaan ahayn carabtii reer baadiyaha ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee reer guuraaga ahaa ee maaragtay waxba aan qiimo lahayn maxaa ka wasgareeyey intaasoon intaas soo jartaan inaad nala dagaalantaan Rabiciya bin Caamir oo maaragtay kabihii sii qaba oo dharkii sii qaba oo markaad adduunka aad fiiriso dhar jeexjeexan qaba yacni adduunyo badan ay ka muuqan laakiin cizi iyo karaamo iyo sharaf ay ka muuqato ayaa wuxuu ku jawaabay jina لنخرج العبادة من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة إرينا عصو كلاء وعجيب أيو كخلا سيئي سيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالشدة أبدلي وحير وحانو إذن نلنمي إن آنو إن كسرنا عبادة عابد إيسان الضمضة waxaanu inuu ku nimi inaad caabudaan allihii addoommadan abuuray waxaanu inuu ku nimi inaad ka baxdaan diimaha ku dhisan dulmiga iyo qaharka iyo qallafsanaanta oo aan inii saarno cadaaladda islaamka waxaanu inuu ku nimi oo inii wadnaa ciriirka adduunka inaan ka saarno oo waasicnimada aakhiro inii saarno wa erya koobaya habku uu nebigu sallallahu calayhi wasallam u bedelay bulshadaas waxaa kaloo soo koobaya habkii nebigu sallallahu calayhi wasallam u bedelay bulshadaas markii saxaabiga caanka ah ee Jacfar ibnu Abi Talib oo hor istaagay boqorkii xabashida ee Najaashi oo uu ku yiri Najaashi maxaa tihiin markaasuu wuxuu yiri yaa malik boqoro waxaanu ahayn dad isdulmiya dad iscuna dad asnaamta caabuda dad daris ka dhiba dad qaraabada gooya dad dembi oo dhan wada gala iyo macaasi dhan wada sameeya markaas Ilaahay wuxuu noo soo saaray nin aan garanayno nebi aan garanayno nasabkiisa amaanadiisa dhoorsanaantiisa runnimadiisa iyo wanaagiisa aan garanayno wuxuu noogu yaray Ilaah kaliisa inaan caabudno inaan dadka dulmin wuxuu maaragtay uu noo soo maaragtay uu noo horseeday in aanu noqono dad Ilaah kaligiis caabuda inaan noqono dadka dulmin inaan noqono dadka qaraabada xiriiriya inaan noqono dad runta cadaaladda amaanada yacni khayrkoo dhan maaragtay aan samayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo saaray
marka manaahijtii iyo asluubku nabigu sallallahu calayhi wasallam isticmaalay maxay ahayd si uu bulshada u bedelo? Dhegaysta hoggaamiyaasha mustaqbalkow, dhegaysta hoggaamiyaasha xilligan jirow, dhegaysta qof kastoo raba inuu bulshada wax ka bedelo, dhegayso oon dhegraarici qof kastoo jecel horumar inuu naftiisa gaarsiiyo, qoyskiisa gaarsiiyo, bulshadiisa waddankiisana u gaarsiiyo. Nabigu sallallahu calayhi wasallam manhaj buu la yimi oranaya almabaadi walcaqaa'id laa tushtaraa, caqiidada iyo iimaanka iyo mabda'a maaha wax la gato, maaha wax gorgortan geli kara, maaha wax musaawama iyo gorgortan in macnaha hor imaan kara maba ahaba, waa wax ka weyn. Haddaba marka wuxuu ku abuuray bulshadii si u bedelo, wuxuu baray mabaadi iyo caqiido iyo iimaan qalbadoodii galay, jirkoodana raacay, dhiiggoodii raacay, oo aysan si kasta oo lagu sameeyay uga tanaasuli karin. Waa midda bulsho lagu bedeli karo. Haddaad u baahantay bulsho inaad bedesho, waa inaad barto mabaadi aysan wax kasta lacag kastoo la siiyo, wax kastoo loo ballan qaado, si kastoo loo dhibo aan ka tanaasulayn. Waa midda maanta inay ka maqan. Heer bay gaareen saxaabadu markii nebigu sallallahu calayhi wasallam saa u fahansiiyey, uu yidhi caqiidadu waa deeq Ilaahay bixiyo, hadduu ku siiyo goostameedka lagu qabsadaa, gorgortana ma gasho. Waa midda u fududaysay in Bilaal iyo lagu cadaabo si aynu dareemayno ama aan tilmaamayno, oo ahayd intii qoraxda kulaylkeeda markii la gaaro duhurkii dharka intii laga bixiyo, bacaadka la seexiyo, oo dhagax dusha laga saaro, oo leeyahay maxamed ku gaalow, uu leeyahay may axadun axad. Waa midka Bilaal u fududaysay iyo inuu u adkaysto markii intii xari qoorta lagaga xiro suuqyadanba ka lagu wareejinayo, uu leeyahay maxamed ku gaalow, uu leeyahay axadun axad. Waa nebiga sallallahu calayhi wasallam baa ku beeray deeqdan goostameedka ku qabso ku dhimo. Waa midda u fududaysay ninkaan garanayno Khabbab bin Arat, saxaabigaasi nin birta tuma ayuu ahaa, haweenay buu adoon u ahaa, u shaqayn jiray, birta u tuma jiray. Markuu islaamay waxaa la dhahaa birtii uu dabka gelinayay markay casaato oo aad u karkarto ayay jirka ka saari jirtay, markaasay ku haysaa ilaa ay maaragtay dhiiggiisii iyo xayrtiisii ay shiilanto oo birtii ku qabowdo. Markaasuu adkaysanaya mabaadida noocan oo kale ah uu nebigu sallallahu calayhi wasallam baray inaysan ahayn wax laga tanaasuli karo, inaysan ahayn waxaan waxba goyn karinba. Alaa waxa adduunka ugu qaalisan waa kalimatu laa ilaaha ila allah, waa caqiida waa mabda'a ku dhimanaysid oo aad u noolaanaysid dartiina u dhimanaysid. Waa midda Mus'ab bin Umayr oo ah hawl dhalinyaro ah oo ay dhashay hooyo lacag badan leh oo wiilkeeda maalin walba dhar cusub usoo gada, barafuun cusub usoo gada, ay wiilasha isaga laaleeg ay tamaniyaan hooyada noocaas oo kale inay helaan. Ee markuu islaamay ee hooyadiis cuntada dhan ka jartay, allaale waxay siin jirto inay ka jartay, ilaa jirkiisi kareemka u bartay, carafta u bartay, uu dildilaaco jilifna ay fuusho, sida maaragtay yacni abeesada jilifta u fuusho ee jirkiisii jilif u fuushay, heer dharkiisii wuxuu gashado u waayey, wuxuu cunana u waayey, waxaasoo dhan uu adkaysanayay. Maxaa yeelay caqiidada iyo mabda'a u dhimanaysa gorgortan ma galo. Waa midka kow uu nebigu sallallahu calayhi wasallam saxaabada uu ku bedelay noloshoodii. Haddaba marka mabda'a koowaad ayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam uu saxaabadii baray uuna ku bedelay, in kalimatu laa ilaaha ila allah iyo intay xambaarsan tahayba aysan gorgortan geli karin, wax goyn karaan aysan jirin. Waxaa kaloo maaragtay nebigu sallallahu calayhi wasallam la dagaalamay oo mujtamacii ayni ka sheekeynaya bedelay, qabyaaladii ayuu tirtiray.
مدام وها مجتمع قبيالده كحديديستي اي كود حليستي النبي صلى الله عليه وسلم وحيري دعوها فانها منتنه وكدهراده وسكدايه وقرمون واريسا وكاسه وحي غارين مركو النبي صلى الله عليه وسلم يا ومبدا كدادعيي يا صحابته ان مركو ولاليي عبد الرحمن بن عوف يا سعد بن ربيع مركو ولاليي وسعد اتغي ولالكي عبد الرحمن بن عوف او مهاجره ويري نينك انصار و هانتيده بدن بان كميدahay هانتيده كلا برقادو لبا قبدو بان قبا ميدو اوغو قروخ بدن تا دوراتو ان كو فريا مركا عيد تيرتو غورسو ميشي غارين فيري سيس كو جعلادين واي النبي صلى الله عليه وسلم قبيالتي كترتري وانين انصاريه يعني مهاجريه سكرير ما سدو كلي وامد الجارسيسي مركي مصعب بن عمير دقال كي بدر لقلي او اركي ولالكيس عزيز مد دهان الله سوقف هالشي اوني انصاري سوقف هالشي ايا مصعب لسو مرسي نكا وحي سيري ولالكا مصعب باكو هيلينيه لكن ما اوغا ان ولالتني ما كوين تنقبيالو دو اي سمي سنتي هو اسلام كاه ولالتني ما دا مؤمن كاسلاني ما دا وكاسا مصعب وحكويري نكا انصاري قها نكا آد وذاتين حوق وحيصو يو كافي كان هو يلعق بضان لأي عدا شيء لعق بضان بكفران دون تاي كاسا وحكويري مصعب ومسانا ولالتني ما دا دي وحيري ما يأدو كنا ولالك يا هو أخي دونك كنا ولالك يا هيركاس أي قارين صحابة دي إن النقضان والنبي صلى الله عليه وسلم وحديث كتل المامي مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى مؤمنين وحل سيدة مارس اسكو جعليهين اسكو نحريسانا يعني اسكو طعوة سيدة جر وهل جر أكله هل جر بين نقدين المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا هيركاس أي قارين صحابة دي وكتر تري وحلوه قبيالت وحبري إن مبدأ كوة لالوبان كلمة لا إله إلا الله إن كوة لالوبان وتاس إيمي ديسو تاس وهيليان وحا عجيبة يدنا والنبي صلى الله عليه وسلم يقول سورة شيء إنه مجتمعي عن صوتنا من يبدله وحلده وميشة كساري ظلمي جري عدالة دي بوسوع لي قفل بحقي سي بوسوع لي قفل بوحو أركي إنه حقي سهليه ظلمي وحلي يحب بربرياء يحمل لسه عدالة دنا وأساس الملك حد دليله نبي عليه الصلاة والسلام مركي ونبي مكيمي وفرطي فتح مكة والنبي صلى الله عليه وسلم وفيري عثمان بن طلحة وأها ريركا فراها كعبضة هيا أها يري فريه إيديب ونبي قرطة كعبضة فري والله ورع كتو كذي كبعد منك كعبضة كصوب بحي يري ميه عثمان بن أبي طلحة هو فريه اليوم يوم الوفاوي نبي صلى الله عليه وسلم وآخرنا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلى سبحانه وتعالى وحين أمريا إن الأمانويك عد لها أسيسان نبي صلى الله عليه وسلم وحكو عام بحي الصادق الأمين كي أمانة ضبطنا حضبا برشدو مركي كأركان إن هذا آمن تهي نفط ده كوغو آمن أيان هنتدو ده كوغو آمن أيان دلكو ده كوغو آمن أيان وحكسي كوغو آمن أيان هيركاسي قارين هيركاسي قارين وحوالب إن النبي صلى الله عليه وسلم كجعل آذان إن ده هذا إن كجعل آذان وايو وحي أركين إنو نفط ده وقرون يهي إستقى وقرون نفط ده أي أركين إلا أقارن الصحابية والنبي صلى الله عليه وسلم ويمي ويري يا رسول الله مركان كاتغو
aan gurigaygii tago ma joogi karo, adaan ku soo xasuusanayaa. Ilaa aan masaajidka ku soo noqdo ma joogi karo, kan gurigayga dhex tago. Baa waxaan dhahayaa, maanta nabiga haddaad u baahato masaajidka ku arkaysaa, laakiin hadduu dhinto xaggee ku arki doontaa? Wal walbaa taa iga haya buu leeyay nabi, mar walba ku arkaan rabaa, naftay wax walbaan kaa jeclahay. Markaasa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, wman yuطc اllaha wاlrasuul faulaa'ika maعa اladiina ancama allahu عalayhim min annabiyiina wاlsidiiqiina wاlshuhadaa'i wاlsaalixiin wxasuna ulaa'ika rafiiqa. Haddaba marka waxay dareemeen inay cadaalad heleen oo dulmigii ka baxeen. Wuxuu kaloo nebigu sal اllahu عalayhi wasalam ay ka barteen ama uu baray waxa la dhaho alsabr wasumuud ama mataxadiyaad, yacni dulqaadka iyo adkaysiga hawl kasta oo ku soo foosaasta. Nebiga waa la caayay, mandheer baa dusha laga saaray, in la dilaa la isku dayay, wax walbaa lagu sameeyey, maca dalika nebigu waa dulqaatay. Heer ay u gaaray nebigu sal alayhi wasalam markuu adeerka u jawaabay u yidhi, yaa cami wallaahi low wadacuunii calaa yadi lyamiin alshamsa calaa yamiini waalqamara calaa yamiini, hadday qoraxa intay soo dejiyaan midigtayda saaraan, dayaxana bidixeeda saaraan, ma dhici karto inaan ka tanaasulo diinta aan wado. Cajiib waxyaalaha nebiga sal alayhi wasalam uu ku safaysnaa ee u suurogelay bulshada inuu bedelo waxaa ka mid ahaa tawaaduc, kibir la'aan, waxaa ka mid ahayd raxma, naxariis, waxaa ka mid ahayd ibtisaama, dhoola caddayn iyo farax uu saxaabada kala hor yimaado. Waxaa ka mid ahaa maaragtay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu wax walba tusaale ugu noqday. Haddaba daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmaraynaa xalaqadeenii labaad ee asbuucan. Intaynu xalaqada mid la mid a asbuuca labaad ku wada kulmi doonno waa bahdi somnius. Intaynu marka xalaqada mid lamid aynu ku kulmayno asbuuc dambe, intaasi waxaynu kaga tegaynaa. Nabadgelyo.